صوماليا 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 دبتو ايا جرتي بك دخدينا دبات سا انو ايد كبري حدين صوماليلاند صوماليلاند عالم كو waxay ugu baaqday oo adduun ko dhan gaarsiisay in Soomaaliland kusoo duushay عالم كو waxaan u sheegayna Soomaaliland dulkeedii inaanay ka bixin ciidankeedu wuxuu ka guuray goob kamid Soomaaliland kan baro ka dhaqaaqay to ka raqmo tagay labadoodu waa Soomaaliland ciidanka Soomaaliland يا دولة الصومالات يا شعب كصومالات عندنا كم مجال صار ما يان دول كود هذا وحكة قبصنا يان يا هدي ملك الدقيان والصومالات عالم كوه حنوش شيء كده كمان نان حد قبين صومالي صوماليا حدود كي 1987 لسبيي دولة استعمار كه سبيي أفريقيا ما كنا قمت أفريقيا ولا حياة كمان نان حد قبين كمان قد بينه أولاده وشين إلى المنطقة أولاد عدنا لقلو وما تشيدو نودن ماها يجا نودن ماها ما أنت الصومالي يا الصومالي اللي بدو وعلاد بتاعك هي ده قالوه دوا يري بربر بدو ما يكسو كمان يا تد كود ما أنت وحب بعيا هرمر بيو عافماد وحبرشة شقو الصومالي لا دو حن وش يجينا عالم خورر يا الصومالي أنا قد قال ديار منه دل خيجة رتشوبنا ولي بهالك إمك عيدك تجيه هاي تكره تضبات الكيلومتر بواحد كوتشرة. دستور كسومالنا وحقوقية إن حكومة السومالنا أي صوح سقطة حدودها سومالنا. حيل كذي لي داريو كمت دستور كاي فراي. برلمان كاي قدوة شوية شعبور هاي قدوة شوية وين حدود دلتر. وحن كدوة حدود دلتر كتغلين بتقليو. سومالي قرن باينو أبابو كاك الصعودة ee qabariga salka ku haya ee ciidmada la soo dhaway wax alliye wax maanta dagaalka loo abaabulay garameen haday mid tahay suurtoow meesay oo xabayeenan isku maaragtay isku soo wareegsan hadal haday micnu tahay nimanka xabar jooga inay leeyihiin anaga muqdisho oo hoos Soomaaliland ma jirtay ee waa gobolo Soomaaliya kamida walaalow horta jiraba waa Soomaaliya waxaan leenahay taas mid ku suurtoobaysa maaha wanaagna ka iman maayo haddii ay taasi ka fikra tahay oo ay ka go'tay inaad soo duusho oo tiraa Soomaaliland baan xoog ku muquuninayaa waxay alla ka dhigay noqonay difaac baan diyaarnaa dalkeeda waa daafacayna Soomaaliland dalkeeda way daafacaysaa iyadoo isu dhan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysaa waxaan noo ogol xeerka caalamiga ah waxaan noo ogol ka afriqa ka dhaxay waxaan noo ogol ilaahay nagu awray dhulka ee isaga mooye aanan cid kale ka magsanay waxaan ku talaynaa naga tala Soomaaliya muqdisho ka talaya waxaan leenahay waxa inoo dara inaan wada hadalno oo wixii naga dhaxeeyay aan kala guranno lix sano ka warban wada hadal bilownay hadalka kamaydan ahayn daacad kamaydan shaqeyn waxa ka dhigtay waqti lumis haddaan Soomaaliland wax naga go'an oo aan aaminsanahay wixii khilaaf ay ka tirsanayno ama arrin dhex taala in ku dhimanow hadal haddana wada hadalkii oo leenagu dhex dhaxaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka cidii doorsay waxa aan diyaarinay gartaydu waa noo go'antay waa naga cadaa waa noo dhantay mar labaad waxaan ka deynaa hadii aan soo weerartaan oo xalka ka soo talowdaan annagu ilaah la kaashanno waxaan runaa sida aanu horeba ninka soo rogo nagu soo duulo ugu adkaan jiray inaad ka adkaan xadkayagina waa tagayna hadda soo duushaan ogaad taa inta sax ah qodobka labaad ee ummada Soomaaliland laga soo weysay hadana xukuumadda nahay waa sicir bararka waa faqra waa dhibaato inoo taala waanu ku jiraa waanina la taf dheeraatay hawsheedii waxaan filayaa laba saddex cishe soo socda in uga soo baxayo wixii lagu doonayo wadaa maana ka saaxan waa nagu cuslaatay waa taf dheeraatay waxaan u baahanahay qorsho aan soo noqonin oo aan qalad ahayn oo laabla ka ahayn laga bogtay cidda khusay soo dhamay ka wada hadashay cidda aqoon la bidaay lagala hadlay iyadoo la isku heshiisay qaran ahaan in hawsha waa jaro waa hawl cusub dhibaatada leedahay xooluhu waa xiran yihiin halka qureel lacag ka la adigra xoolaha ah
ودغال قلينا اين الى اين نفرو انغنا وحي نو تمشع وهان دباتدا دقاله اين هيسا ان نو غنتكيت سمينو او اوو يران اينو يرينا وحيالا فاك هيسغا اي قاد كو كوكي شبقولو مليون او دولار الى 700 مليون بين كو بخينا قاد سنتكي بل مالت قياس دور يريك قف لو سلقام كرا واحد قاد هدا لو من جواب بيسكا دغتو قويسكا هريسا وانا قال كرس وكوم كده هتفي كرايس لابا عمره ده وين وير راتي وين روب كوير راضي وحصار كوير راض قبل الذي ولا جب بير تري عن تلا إيه هي تري أفر بقرام مليمتر ما شرب بقرام مليمتر روبا صدح بقول بها أما لا بقرام مليمتر حتى قالوا إيه ما بحان إيه العرب خدي ما بيحكران بهذه هذا ما قال هرجس يشوفنا تواصلنا كور وحلاقة يا وصدح بقول يشتري اللي إحنا كمال مود السنة إلى هذه الشتي سجاشن بقول مال مود هو وقيران سديتن وصارت كي من عيا إلى أفر بقول من المتر صدح سلاف تلود من بيه هرجيس ما أخاف كي أشياء ولا أتنش أولي وأنا هين روب تيسة أو مر أحساس أنا حتى ضروري دب شو بتشي نعيد الروح مثله حنوب أنا قرار هان إن أنا فكره ودفاتوين كاد لعد ينوك يسا كورتك إذا يستين أنه ولا وحين إلا الروب كحولي روي كحدا روي راضي تلقي إنه بحتلات كان مبحو وانا هنو لغانها ممكن أنه نتوق دونا إن أنا كفكر أنا واسبا تلقى بضم بأي لغا الروبير ولقى بين الشيطان من المترسلة في الإحلاء وحضر النور أو غضا أو وحبيرا تونسيا كميدا إسرائيل با كميدا قال بضم كلا كميدا waxaan u baahanahay inaan aqoontiina u jeedino war cimilada isbeddel saaran oo laana laakiin taas waa istaraatiijiyada tan si cirbarka maanta labada shay soo socda sida shay waxna soo bixdo laba safar oo aan ku tagay labada gobol ee jaarka ah oo ku inoo horay aha labadaba wada hadal wanaagsan baan dhex maray anagu waxaan u tagnay Soomaaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo igad iyo AU-da إذن كأشارنا حجارة قرت هذا هنروقها. سمعت السدان وأنا كحكومة إيه وحكومتي ده سوى حكاية دوتا عواقب. سمعت لو حتى سرنا صد كيس كوبيس ده سنو ده هراء ومدمة اللي بعتها كجاري لحي الله وطن كيس هذا ضمبي اللي بعتها جاري بكوي. اللي دي ده هاي اللي تلاوة هرمان قاد. سمعت هذا لو أمارة ديمقراطية دي اللي بتجرد هاي صح وحيو بعنت هاي لو أبى المريء لو أمارة مو بحنا. waxaan ka codsaday garteeda in la qaado afrika iyada la gooyo waan ku xoojinay waan ku codsaday jaalku inuu hor gala sana aniga ku socon karaa Soomaaliland ana ku xukumo in muqtal ga raado oo gurada laalaato ku socono Soomaaliya Soomaaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirtay imka dhexdeena dhibaatada anagu eed ku barihin haddii Soomaaliland Soomaaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka dhan gaarsiisay in Soomaaliland ku soo duushay عالمك واحد وش يجينا سومالنا نقول كذي إن أنا كبحين عيدا كذي وح كجورة جاب كم إذا سومالنا كان بروك هذا غاقي تو كرق متجع الله بدو سومالنا عيدا كسومالنا يا دولة سومالنا يا شعب كسومالنا عندنا كم مجال صار ما يان نقول كذا هذي وح كقب سنة يان إيه هذي ملك الدقيان وسومالنا عالمك واحد وش يجينا كمان نان حد قبين سومالنا سوماليا حدود كي 1987 لسبيي دولتي استعمار كها سبيي افريكو دمه كو دقنتي افريكو دو دخايا كما نا حد بين كما نا غد بينو علاد ما جيد ان ما انت علاد عيد لا غلو وما جيد نو دن ما اها ايغنا ودن ما ما انت سومالي يا سومالاد لبدوا علاد ما تاكيا دقالهود وايري بربر بدل ما كسو كبنيا dadkoodu maanta wuxuu baahanyahay horumar biyo caafimaad waxbarasho shaqo Soomaaliland waxaan u sheegaynaa caalamka oo iyo Soomaaliya anagu dagaal diyaar ma nahay dalkayaga joogna waliba halka imka ciidanka degan yahay tukara 70 km buu xadka u jira distorka Soomaaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Soomaaliland ay soo suugto xuduudaha Soomaaliland xilkii leedahay ka mid dastuurka ay faraayeen baarlamaanka ay gudbada jooga
شعب وراها يبدو أتوها وانا حدود الله تقع وحن كدو وانا حدود الله تقعنا بتقليو صوماليا وقرر مبا ينوه أباب الكاكس عضا إيه قبري قسلك كوها إياه عيدما الله صور روي وح قال لي وح مانت دقال كالو أبابو لي قرمين حدا يمت هاي سورتوي ميسي وحبايي لان اسكو ماركتي اسكو صوري قسلنا هذا haddii micnuhu tahay nimanka xabar jooga inay leeyihiin anaga muqdisho oo hoos Soomaaliland ma jirtay ee waa gobol Soomaaliya kamida walaalow horta jiraba waa Soomaaliya waxaan leeyahay taas mid ku suurtobaysa ma aha wanaagna ka iman maayo haddii ay taasi ka fikrad tahay oo ay ka go'tay inay soo duusho oo tira Soomaaliland baan xoog ku muqoonaya وحي الله كدغي نقول الدفاع بان ديارنا دلك هو دافعين سومال لان دلك هذا ويدافع عيسى يلا يسودن او اسكو دوبن اي دلك يدافع عيسى وحنا نو اوغل خيرك عالميا وحنا نو اوغل افريكا كدخيا وحنا نو اوغل الهي نو اووري دلك اي اسغا موي انان عيد كلا كمغسد وحنا كو تلينا نو تلا سوماليا موقد شركة كتريا وحنا راهي وح إنه درا إنا نقول هذا الله أو وحي نجد الحي أيم كلا بورن ليه سرك وربنا وهذا البلوني هذا الكا كما إذا هن داعد كما إذا هن شقين وح كذا كتا وقت المس هذا نسول عنده وحنا نقول أنا أنا أم سنة وحي خلاف يا ركلا ترسل إنه أما أرينا رح تعالى إنه كل من وظهر هذا روا هذا الكي قال إنه قد حد حاديه oo caalamka iyo jaarka afrika iyo adduunka cidii doorsay waxa aan diyaarnaa gartaydu waa noo go'antay waa naga cadaa waa noo dhantay mar labaad waxaan ka deynaa hadii aan soo weerartaan oo xadkaas soo talawdaan anagu ilaahay la kaashanno waxaan runaa sida aanu horeba ninka soo rogo nagu soo duulo ugu adkaan jiray inaad ka adkaan xadkayagina waa tagay hadda soo duushaaray ogaada taanta sanka قدر كلاوات أمد السرالة عند جسوه يساعدان حكومة دانهاي واسع ربرك وفقر وانو بعطي نوت الله وانو كتر رأى وانو نوتي وانو نلطف الأهرات هاوشي دي وحن فلايا الله بس عشاء سوى صعودة إنو قصوى بحا يوحي لقدومين لها ومدوا مانا كسيحا وانو عصلاتي واتف الأهراتي waxaan u baahanahay qorsho aan soo noqonin oo aan qalad ahayn oo laab la ka ahayn laga bogtay cid ay khuseeyso dhamaan ka wada hadashay cid ay aqoon labada ay laga hadlay iyadoo la isku heshiisay qaran ahaan in hawsha waajaro waa hawl ila tadeelad xooluhu waa xiray halka uu qoray lacag ka la adiga xoolaha ah waa u dagaal galeena in ila aanu furro inagana waxaynu wajiga shicib ahaan dhibaatooyada dhaqaale ee haysa inaanu gudigid sameyno oo ugu yaraan aynu yareyno waxyaalaha faahfaahka haysiga ee qaadku koowkii 700 milyan oo dollar ila 700 milyan baan ku bixinaa qaadka sanadkii bal maanta qiyaas dowr yareey kara qof loo soo qaadan kara waxaad qaadka haddii labada majoob mid ka dhigto qoyskaaga u horaysa waan dhaqaale koris waa koowkii dhaati kara haysa laba cimiladu way ugu yaraatay way roobka u yaraaday wax soo saarka u yaraaday gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 mm ama 500 mm roob ah 300 bay ahaa ama 200 mm hatta garab iyo mabxaan iyo arabixidi ma bix karaan bay aad yahay magaalada Hargeysa joognaa 15 sano wax laga yaabaa 356 maalmood ee sanadka inay heli jirtay sagaashan boqol maalmood oo ugu yaraan 80 oo sanadkii imanaya ilaa 400 mm saddex islaaf tiro dambeeyay Hargeysa mar roobka yeesha waa 20 isha oo wali aan ahayn roobtayisa oo mir ah soo saara hataa daruuri dib soo jiray noocyada ruux ma jira waxaan u baahanahay qaran ahaan inaan fikirro oo dhibaatooyinka dabeecad inoo keensa koortageeda iyo seen u noolaan lahayn ee la roobka xoolo inoo ku xadhaaro weeraaday dalagii inoo bixiraad kaana ma baxo waanaanu dhaqanahay u kale oo joog doona inaan ka fikir anoo soo
dalal badan baa naga roob yar oo laga yaabo inay shaytaan min tirsada ka yaraa oo hadana nuur oo wax qada oo wax beera tunisia kamida israa'il baa kamida qaar badan kala kamida waxaan u baahanahay inaan aqoonteena u jeedino oo hor cimriis bisha saaran noolana laakiin taas waa istaraatiijiyada tansi cirbararka maanta labada shay soo socda saddex shay wax naga soo bixdo laba safar oo aan ku tegay labada gobol ee jaarka ah oo kuwii noogu horreeyay ahaa labadaba wadahadal wanaagsan baan dhex maray annagu waxaan u tagnay soomaaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo igad iyo euda idinkaa jaaran oo xogaala garteedana loo qaado soomaaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo xukutidaas waxay keeni doontaa cawaaqib soomaaliland waxay tirsanaysaa soddonkii koobiisdo sannado hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay lix iyo labaatankii sane dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diidan yahay inay tallaabo horumar qaado soomaaliland in lagu ammaano dimuqraadiyadii nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo lagu ammaano ma baahna waxaanu ka codsanay garteeda in la qaado afrika iyada la gooyo waanu ku xoojinay waanu ka codsanay jaarkeenu horgala sidana anay kusii socon karay soomaaliland anaa ku xukumo in muqdisho laga dhaahdo oy gorada laalaato ku socon doon.